heshiiyo caawiya maalmaan badnayn cimrigu waa kooban yahay calafkun waa mid qorda adduunyadu waa heshiiyo caawiya maalmaan badnayn cimrigu waa kooban yahay calafkun waa mid qorda rajada cadceedu markay dhacdo ciduhu ay wada hurdaan alla hurdaaya waxaan fadhiyaa cidlada waxaan cabiraa rajada cadceedu markay dhacdo ciduhu ay wada hurdaan alla hurdaaya waxaan fadhiyaa soo dirtaa